gudoomiye ku xigeenka koobaad ee xisbiga mucaaridka oo ciid Cabdinaasir Booni ayaa waxa uu fariin kala duwan u diray madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Muuse Biixi Cabdi isagoona sheegay in dalkan jamhuuriyadda Soomaaliya xaaladiisu ay maraysa meel adag isagoona madaxweynaha ugu baaqay in marxaladaha dalka uu marayo wada tashi uu la yeesho aqoonyahanka iyo cid kasto daneeyay jiritaanka Soomaaliland gudoomiyaha ugu horeen hambalyo u diray shacabka Soomaaliland ayaa waxa uu sheegay in midnimada iyo shacabka reer Soomaaliland midnimadooda Ilaahay u sii adkeeyo bisha bisheedana Ilaahay subxaanahu wa ta'aala i'tiraaf inagoo helay in gaarsiiyo anigoo ku hadlay magaca gudoomiyaha xisbiga magaca baahwinta xisbiga wicid waxaanu shucuubta islaamka ku tahniyaday inayna meel kasta joogan ciid al adha al mubaarak kullu aam wa antum bi khayr inta hadaan ka gudbo dalka jamhuuriyadda Soomaaliland maanta meel wanaagsan buu marayaa axsaabta qaranku waxay ilaaliyaa qaranimada Soomaaliland wixii gudaha yaalay korumaanaan qaadqaadin laakiin waxaad moodaa xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi garwadeenka ka yahay inay kalifayso inaannu si publiga waxa weeye wax ugu sheegno taana waxaanu eegaynaa inay cadawgu ka faa'iideystaan baanu diidanahay mudane madaxweyne dalkan wuxuu baahi weyn u qabaa inaad isku hayso dadkiisa waxa baahi weyn loo qabaa inaad ummadda isku keento waxa baahi weyn loo qabaa arrimaha qaranka cidda ay khusaysay inaad la tashi kala samayso waxa baahi weyn loo qabaa in aan talada dalkan keliga anad waxa weeye kugu ekaanin waxa baahi weyn mudane madaxweyne loo qabaa duruufaha dalkan yaala oo leh kuwa gudaha ah oo cadawgu maanta ka faa'iideysanayo Soomaaliland markii ugu horreysay ay tahay wax noocaas ay nagu bilaabmaan waxaad og tahay in doorashooyinkii dalkani waqtigiina uu socdo uguna dhow yahay wax qorsho inooga yaallaan aan jirin arrimahaasoo dhan oo isbiirsaday waxay keeni doonaan in dalkan halka uu hiigsanayo dib inooga dhacdo dimuqraadiyaddii la yiraahdo waxa weeye waxba ma qabsan karayaan gudaheennii inaynu doorashooyinkii wixii naga soo gaadhay ka soo kabsan weyno waxaasoo dhanna in dadka uu isku keeno oo waxa weeye uu mideeyo oo uu horumar sababo oo uu dalkan dadkiisa isku hayo adigay madaxweyne kula jirtaa annaga waxa nala gudboon inaanu dalkan wixii dhalaylana annagu aanaan cadawgu ka faa'iideysan inaan sheegno wixii toosanaanu taageerno mandatekayga distoriga waa kaas laakiin waxa weeye mudane madaxweyne dalkan adaa lagu doortay aqbalaadayadiibaad madaxweyne ku tahay intii waxa weeye ku dooratay iyo intii waxa weeyaan ku aqbashay iyo intii ku aqoonsatayba haddii aad albaabka ka xidhato mushkiladeeday leedahay albaab xidhashaduna wax kale maahane waxa weeyaan in dadkan aad la tashato adigaa wax ku noqonaya taladaada ku hagaagaysa taariikhdaada ayaa wanaagsanaanaysa marka waxaanu kuu soo jeedinaynaa inaad dadka isku keento ciidda kadib in waxa weeye duruufaha dalka yaalla madaxweyne wax la sii eegan kara maaha annaguna doorkeeganu qaadanaynaa taana madaxweynaha iyo xukuumaddiisa nuu soo jeedinaynaa dhammaana shacbi weynaha islaamka waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr wa jamaal cumar tubeec telefishiga caalamiga ee badda cas 24 tv magaalada boorama